مملكة سومااليلاند ايا waxa ay sheegeen in markab 28 kun oo xoolo ah uu ku xanniban yahay dekad ku taala magaalada Jidda ee wadanka boqortooyada Saudi Arabia. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dawladda Saudiga ay dekad magaalada Jigjiga ku xannibtay magaalada Jidda ku xannibtay markab xoolo ka qaaday dekadda magaalada Barbara ee Soomaaliland. Xasan Maxamed Kaafadi oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland ayaa sheegay in markabkan oo xoolaha nool ka qaaday 4 cisho ka hor dekadda magaalada Barbara ee Soomaaliland ay dawladda Saudiga ku xannibtay dekad ku taala magaalada Jidda ee wadanka boqortooyada Saudi Arabia. Sabab la xiriira warqadii Saudiga ay ka dalbatay Soomaaliland in ay ka soo qaataan ganacsatadeeda dawladda Soomaaliya. Soomaaliland ayaa sheegtay in tallaabadan ay timid markii dawladda Soomaaliya ay cabasho ka gudbisay samarkana dekadda Barbara. Markabkan uu ka shiraacday Soomaaliyana sida warka uu yiri ay doonaysay in warqad ogolaansho ah ay siiso, laakiin Soomaaliland oo aragta inay ka madax bannaan tahay dawladda Soomaaliya ay ganafka ku dhufatay markabkana sidaasi lagu xannibay. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda, weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay. Waa beena daalikeyn qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aad iyo aad uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladda markabka uu ku sugan yahay waa sida. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacabiga u sheego in go'aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha reer Soomaaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Soomaaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekadda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaan Barbara iman karin oo aanan rukhsad samayn karin. Cid xamar tagta oo rukhsad ka soo qaadataan inaanay dekadda Barbara waxba ka rari karin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Soomaaliland ayuu ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Xasan oo Xasan Maxamed Kaafadi. Faahfaahin iyo warar isasoo taraya waxay ka soo baxayaan weerarkii shalay girinkii dambe bilowday ee saakii soo idlaaday oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaalla magaalada Kismaayo, iyada oo tirada dadka geeriyooday ay sii kordhiyaan. Waxaa sidoo kale macluumaad ay ka soo baxayaan nooca waa dadka geeriyooday waxay ahaayeen iyo sidoo kale mas-uuliyadooda. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay madaxweynaha Jubbaland. Faahfaahinadii ugu dambeeyey Faysal Cabdulaahi ayaa inoo hay. Inta la xaqiijiyey dadka ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasi ee magaalada Kismaayo waxa ay gaarayaan 26 ruux sida uu xaqiijiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha waxa uu sheegay 26 qof inay dhinteen halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isaga oo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan qaar haysteen jinsiyadaha dalalka kale ah. Kenya oo 3 qof jinsiyadooda ay haysatay, Kanada oo 1 qof ay haysatay, dalka UK oo 1 qof, Mareykanka oo 2 qof, iyo Tanzania oo 3 qof. Madaxweynaha Jubbaland waxa kale uu sheegay in 2 qof oo u dhalatay waddanka Shiinaha ay ka mid ahaayeen dadka ku dhaawacmay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasi ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo magaaladaasi. Falkii waxshilimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare nafiyo maalbana uu soo gaarsiiyey. Falkaas oo ay fuliyeen manxayaal cadow guud oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dadkaasoo ay ku jireen jinsiyado kale oo aan Soomaali ahayn. Markaan leeyahay aan Soomaali ahayn, dad Soomaaliyeed wata
dowlado kala sida saddex qof oo kenyaan hal qof oo kanadiyaan hal qof oo british watay laba maraykan iyo saddex tanzaniyaan dadkaasi waxay ka mid yihiin 26 qof ee dhimashada waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata gaar ahaan qaar aan soomaali asalkooda ahayn oo laba shiinays ay ku jiraan oo kalluumaysataan dadkan waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacaana ilaahay ha u boogadhayo allah ha caafiyo dadkana waxaan ka codsanaynaa inay ilaahay usoo baryaan 56 ruux ee weerarka ku dhaawacmay oo qaarkood xaaladooda caafimaad aan wanaagsaneyn ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho oo si halkaasi xaaladooda caafimaad loogu dabiibo hoteelka weerarka lagu qaaday ayaa saraakiisha Jubbaland waxa ay sheegeen dableyda weerartay inay gaarayeen ilaa iyo 5 ruux kuwaasi oo xirnaa dharka lagu yaqaano ciidamada booliiska Soomaaliya islamarkaana galay qolalka hoteelka halkaasi oo shalay maqribkii ilaa saakay 8:00 subaxnimo ay ka dhex dagaalamayeen hoteelka cascasay ee ku yaalla wadada aada dekedda magaalada Kismaayo waxaa dhex yaalay meydadka xubnihii weerarka ku soo qaaday hoteelka oo qaarkood ciidanka ay dileen halka qaarna la sheegay in iyagu qudhooda ay isqarxiyeen kadib markii rasaastii ay ku dagaalamayeen ay ka go'day saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in baaritaan dheeri ah ay ku sameyn doonaan sida ay ugu suura gashay dableyda al-shabaab ka tirsan in weerarkaasi ay soo abaabulaan iyo sidoo kale xogta la xiriirta gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee albaabka hoteelka ay ku dhufteen dadkii ku dhintay hoteelkaasi ee dadku ay wada garanayaan waxaa ka mid ahaa xildhibaan shuuriye iyo allaha u naxariistay wasiir hore oo Jubbaland ka tirsanaa laguna magacaabi jiray Jaamac Fariid isaga iyo marwadiisa oo ahayd gabar suxufiyada oo ka timid dalka Kanada laguna magacaabi jiray Hodan Naaleeye inkastoo hadda ay tahay xaaladda magaalada Kismaayo mid deggan haddana hay-adaha amniga ee Jubbaland ayaa baaritaan dheeri ah ku wada sida dableyda hubeysan ay ugu suura gashay inay weeraraan hoteelka cascasay ee magaalada Kismaayo al-shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxa ay sheegeen dad badan inay ku laayeen hoteelka si gaar ahna waxay u sheegeen siyaasiyiin ergo iyo dad xilal ka hayay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dad ajaaniba inay halkaasi ku dileen adoo mahadsan wariyaha Faisal Cabdullaahi oo warbixintaas nooga diyaariyay wararkii Kismaayo ee al-shabaab ku qaadeen dhinaca kale faahfaahin waxay ka soo baxaysaa duqeyn xalay ka dhacday degmada Saako ee gobolka Jubada Dhexe Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo haya faahfaahina dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn dhanka cirka ah oo xalay ka dhacday deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Dhexe ee maamulka Jubbaland taas oo la sheegay in la beegsaday saldhig ururka al-shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubada Dhexe saraakiil ciidan waxa ay sheegeen in duqeynta oo ka dhacday degmada Saako la beegsaday xarun uu ku sugnaa sirgaal sare oo ka tirsanaa ururka al-shabaab saraakiishu waxay hadalkooda intaasi ku sii dareen in ilaa iyo dhowr qof lagu dilay weerarkaas duqeynta kuwaas oo ku sugnaa meesha la weeraray oo ahay saldhig uu ku sugnaa sirgaalkaasi sare waan magaciisa la shaacinaya oo ka tirsanaa ururka al-shabaabba qaar ka mid ah dadka deegaanka waxa ay sheegeen in duqeyntu ahayd mid xoogan islamarkaana xalay saq dhexe halkaasi ay ka dhacday al-shabaab ayaa dhankooda weli ka hadleen duqeynta la sheegay in xalay ay ka dhacday degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe waxaana inta badan weerarada noocan oo kale ah fuliya diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Kenya kuwaasoo beegsada goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ururka al-shabaab khilaafkii u dhexeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa la soo gabagabeeyey iyadoo muddo bil ahna labada gole aanay wax wada shaqeyn ah yeelan Obax Maxamed ayaa warkan inoo haysa waxaa xal laga gaaray khilaafkii muddada u dhexeeyey gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo aysan ka dhexin wax wada shaqeyn ah balse muddo kadib la soo afjaray khilaafkaasi gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in la soo afjaray khilaafkii taagnaa muddada isla markaana labada dhinac heshiis rasmi ah ay wada qaateen gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa saxaafadda u sheegay wixii hadda ka dambeeyay xiriir wada shaqeyn oo rasmi ah inuu kala dhexeeyo aqalka sare iyo golaha shacabka waxyaabaha keenay khilaafkaasina laga gudbay
waxaan dadweynaha soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oo ay ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay aanu ka wada hadalayno, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ahaa ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaasoo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrinta sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah u wada jira aanu bilowno. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in xeer hoosaadyo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal in la soo saari doono si aysan u hakan wada shaqaynta. Waxa uu tilmaamay golaha shacabka ee aqalka sare inaysan kala maarmin marka loo eego meelmarinta shuruucda kala duwan ee dalka u taalo. Wixii kaloo hawlaa oo jira in u baahan xal in la raadiyo oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamaanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kara jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamaanka uu ka mid yahay, asagana si degdeg ah in loo dhiso guddiga adeega baarlamaanka oo labada aqalba quseeya. Marka insha allahu tacaala waxaan dardar gelin doonaa hawlihii noo yaallay. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa guddoonka golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo runtii arrinkan door muhiima ka qaatay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu digniin u diray dadka haysta guryaha aysan lahayn xilli maanta duqa Muqdisho uu guri ku wareejiyay muwaadin si xoog ah loogu haysta gurigiisa. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Iiriisow ayaa oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Muqdisho ee guryaha sida sharci darradaha u degan in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in wixii haatan ka dambeeyahay in cadaaladdu ay shaqayn doonto, isagoo oo sheegay in horumarka ay ku xiran tahay iyadoo la raacahay nidaamka dowladnimo oo sharciga loo hoggaansamo. Injineer Iiriisow ayaa waxa uu dadka sida aan sharciga ahayn u degan guryaha waxa uu sheegay in ay banneeyaan loona baahan yahay inay wareejiyan dadkii lahaa, isagoo ku booriyay in tallaabo laga qaadi doono haddii aysan sharciga aysan u hoggaansamin. Intaas ka sokow arrintan waxaan rabnaa dhowr jeer waa ka hadalnay. Magaaladan Muqdisho dhaqanka qaarkiis haddaan la bedelin horumar ma gaarayso. Horumarkan wuxuu ku xiran yahay ummadda oo istixgelisa, iscadaalad fasha, nidaamkana dowliga ahna raacda. Marka waxaan uga digaynaa dadka guryaha aysan lahayn degan waa digniin inay si degdeg ah dadkii lahaa guryahoodii ku wareejiyaan. Marka waxaan rabnaa ummaddeena inay noqoto ummad laga soo gudbiyey waqtigii fowdada, waqtigii nidaam iyo dowladnimona ay jirto, in qof walbana ay digniin u noqoto. Cadaaladdu waa wax weyn, waa wax qaali ah. Marka waxaan rabnaa annagana waa naga go'an tahay in qof walba waa muwaadin ah, xaqiisa u helo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadalkiisa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen isqabqabsiga guryaha iyo dhulalka. Markaasi waxaa soo jeedinayay Maxamed Cabdiraxmaan. Iskaashatooyinka gaadiileyda gobolka Banaadir waxay eedeen u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir. Cali Xasan ayaa warkan ku eegay. Iskaashatooyinka gaadiileyda gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan ciidamo ka qaada lacago canshuur sharci darro ah. Waxay sheegeen in laba mar laga qaado canshuurta bishii, iyagoo tilmaamay in gawaarida laga xareysto markii ay waraaqii boonada ahayd
ee la siiyay ee la soo baxaan laguna wargeliyo inaysan boonadaasi sharci ahayn oo ay been abuur tahay. Waxay tilmaameen in maamulka gobolka Banaadir ay cabashadooda ay marar badan u gudbiyeen balse ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban. Guddoomiyihiisu ayayna ku eedeeyeen inuu diiday inuu la fadhiisto si ay u gudbiyaan dhibaatooyinka lagu hayo. gaadiidkani wuu xiran yahay, meelal maran laanahay, canshuurtii hore waana la ka qaaday, hadda bisha afarteedii iyo intii ka dambaysana la ka qaaday. Intaa canshuurtii la jaray waa faalsaanadeed. Waraaqaha hadda la isku haysto oo na leeyahay waa faalso. Waxaa lagu jaray meesha la yabaarayaan, waxaa laga jaray isgoyska suuqbacaad ee baalkii afar jadiin, waxaa laga jaray meesha la yidhaahdo Tawfiiq, waxaa laga jaraa meesha la yidhaahdo wadada fagax markii ay kiskootoro ka soo dhacday dalcadda ay soo murtay, waxaa laga jaray intaas oo meeloodaa laga jaraa, meelo badan baa laga jaraa. Marka ninka sitaahu ma uu wato meel afar askari wataa, meel buu kugu istaagaya. Wuxuu samaynayaa askari wuu ku joojinaya, dokumenti uu kaa qaada, waraaqdaa goosaa lagu leeyay, waraaqdii meesha waxay ahayd, waxaan cagaa qusay canshuur dowladda maa diidi kartaa, bixi waraaqa dowladda. Wasaaradda maaliyadda ma ku qorantaa? Haa. Timbaraan ma taqaana? Haa. Buugaan ma taqaana? Ma taqaana waraaqdan? Haa. Qaaday sii lacagta isu. Haddaad diiddo, gaariga war halkaa dhigaana lagu xidhaa. Maalinta ugu yar waxaa laga qaadaa baabuurta markaan kasoo qaado gobolka gaadiidka yaryarka ama bajaajha ahaado ama aasi ahaado, maalin walbo markay u yaraato waxaan xarinaa $10,000 waa bardhay gobolka Banaadir qaataa. Hantida la qaaday raggii iska lahaa iyo xafiiska u furnaa haduu yiri ma aqaano mana la kulmaayo, waxaa weeyaan ayaan darro waaye. Marka waxaan rabnaa gobolka Banaadir dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, ma samayn karno. Dhalinyaradu waxay samaynayso inaan laamiyada istaagno, dhagaxtuur samayno, ma samayn karno. Diyaarna waxaan u nahay wixii canshuur ah, wixii dakhli ah uu nagu leeyahay inaan bixinno oo xuquuq ah. Ayana waxaan karnaa dowladda, waxaan karnaa wixii xuquuq aan ku leenahay inaan siiyaan. Guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka ee u dhisa cadceed Ismaan Shuuri ayaa waxa uu sheegay in gaadiiday ka shaqeeya Muqdisho ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan maamulka gobolka Banaadir eena gubeen mooto bajaaj uu watay wiil dhalinyaro ah. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in guddoomiyihiisa uu sheegay inaysan jirin wax la yiraahdo iskaashatooyin, waxa uuna tilmaamay in haddii cabashadood wax laga qaban waayo ay sameyn doonaan shaqo joojin dhammaan qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka. Dadka inaan shaqo loo abuuro la shaqo geliyo ayaa lagu baaqa dowladda ku baaqda, kuwa haystay ayaa shaqadoodu yahay. Markuu leeyahay anaga maamulayno saas yeelayna, dadka mabadareen maa xoolahooda ma ku maamula.